alillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan dhihi karnaa geeridii ku timid ee ajakis ee sida la wada ogyahaa jilaagii caanka ahaa ama jilaagii saameynta faraha badnaa ku lahaa dhanka soomaalida ama bulshada soomaaliyeed ay ka baxay ee soomaalida idil ama ay wada taqaano waana haliyey taariikhda in badan ay xusi doonto ama ay mar walba taariikhdiisa ama nololeedkiisa aad iyo aadka mar walba loo soo xasuusan doono waxyaaba uu kusoo canbaxay ama waxyaabihii uu kusoo shacbaxay oo ahaa dhanka iyo jelinka ama dhanka iyo muuqaaya filmaati la turjumo waayihii hore ama sanadadii hore ama waqtiyadii hore marka waxaan dhihi karnaa ajakis waa jilaa caan ah waa jilaa ay soomaalida in badan ay aad iyo aada u jeceshahay waa jilaa aad iyo aada u qalbi fiican ama dadka in badan ka qusliya bulshada ama soomaaliyeed ama dadka mar walba xiiseeya muuqaaladiisa ama jilinkiisa waa mar walba qof ay haddii aad u doonto inaad dhoola caddayso ama haddii aad xiiseynayso in aad farxdo waa in aad daawataa boqolkiiba boqol ajakis waa dhoola caddayn doontaa si walba aad u murugaysan tahay markaas waxaad dareemaysaa farxad aad iyo aad u badan ama farxad ee aan la soo koobi karin marka waxaad dhihi karnaa ajakis geeridii ku timid waa geeri in badan laga wada naxay ama soomaalidu idil in badan ay ka wada naxday geeri qof waliba oo magaciisa yaqaan ama muuqiisa yaqaan haddii uu maqlo geeridiisa uu ka naxi doono ama isbeddel fara badan uu dareemaya shucuurtiisa ama nafsad ahaan in badan ahaa qof aad iyo aad u qalbi fiican ama qof aad iyo aad mar walba bulshada soomaaliyeed aan ka dhex bixin ama mar walba usoo gudbiya bulshada soomaaliyeed waxay markaas xiiseynayso ama mar walba usoo turjuma dhanka iyo muuqaalaha ama filimaanta aad iyo aad u fara badan usoo turjumay marka waxaan dhihi karnaa ajakis waa haliyey soomaalida ka baxay ama garabkiisa la waayey waxaan dhihi karnaa ajakis waa taariikhda ayaa xusi doonto magaciisa waa haliyey soomaaliyeed waa haliyeyadii naga baxay ayuu ka mid yahay ajakiyadii dambe ama maalmihii dambe uu aad iyo aad ayuu u xanuunsanayay wuxuuna yili ama uu joogay isbitaal ayuu ku jiray isaga oo koomo ah dad baa horey waxay usoo baahiyeen in uu geeriyooday markaas laakiin isaga ahaan markaas muuqaal ahaan oo soo duubay in uu markaas uuna geeriyoon oo weli uu nool yahay laakiin waqtiyadii dambe ama saacadihii dambe ama ilbiriqsiyadii dambe ayaa geeridiisu lagu dhawaaqay waana waqti wax aad iyo aad looga xumaado in ay qofkii markii hore in ay mar ay u saadaaliyaan geeri qof walba oo caad ah ama qof walba dee dadka saameynta leh haddii markaas ay dhankaas iyo isbitaal ama xanuun ahaan loogu soo baahiyo in ay markaas isla markii ay dadku usoo baahinayaan inuu qofkaas geeriyooday marka ajakis waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun in badan boqolkiiba boqol in badan khabrigiisa allaha u waasiciyo dembiyadiisana allaha dhaafo.